noloshiina ma aragtay wiil Soomaaliyeed oo gabar ajnabi ah amaanaya na yare waxaanina waxaanina wulaaba wayaabaha qashaka leedii bilaab halkaan heesa iyo liila law iyo jawjab iyo jabtaca ku jiray wiil baa ka soo galay meesha loo qofay igu soo doofiyo madana wuxuu taagan yahay asoo aski gaano ku hadlaya I don't like Somali girls. Waxaan ka helaa gabdhaha cadanka oo ajaanibka ah. Bashli, naagaha Latinka waan ka helaa. Ma fahantay ee iska dhaarta iyo. La ilaaha illa Allah, Muhammad Rasuulullah, ma tuurin hadda wuu i dhegaysanayaa. Marka, su'aasha ugu horreysa walaal ku weydiinayo, bulxan buu ku soo galaa, bulxan. Bulxan wuxuu ku weydiinayaa walaal, maxaad waqtigaa soo doon? Bulxan 28. Bulxan 28 wuxuu iga soo dhuntay waxaa miskiin hadda maal kale ka qaadi koodi wariyaha gabar Soomaaliyeed iyo naag Latino farambarada cunta laba kale yihiin habeen iyo maalin abdii kale jooga koodi naag Latino oo farambar ka urayso oo maxaa ku dhajiir gacan joogta oo maxaa ku raada iyada dhan bashiiraysa wariyaha markaa gabar Soomaaliyeed oo ka jeclahay ama kun ah wariyaha naag haddii qubaysa xitaa dir ku dhex marato jiir ku dhex baqti aan leedahay ka jeclahay anagu haddaan toban sano qubaysa xitaa farisaan jiyo uun sibaa naga soo carfiya shit fuck shit asomer ba meel laga gala la yahay ya gabar Soomaaliyeed baa dhuti kaas ugu daray Allah xareeya shit oqol shit akru ka soo baxay anoo ku tufaya ninkii wey insha Allah when I come back arintaas will continue oo ku sii marka aan gabdhaha iyaga oo raali ahaada wallahi kuna iska marsada oo sigiina iska shita chaqlaale abaay way iska faadeeno raali ahaada Soomaalidu horey nooga maamahay waa faxal iyo farq ugu taal filfilkaaga ma harto farteenu xumaatay waaye yaa ma taqaanaa loo qaadin waa taqoon keen alla hadaayo miskiinkaas okay gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee qiimaha badan ee quruxda iyo haybadda iyo diinta intaba ay ku qabanto waxaan leeyahay sorry walaalayaa gabar Soomaaliyeed ma ogola ay karaa anaaba ka dhashay anaaba gabar Soomaaliyeed ka dhashay gabar Soomaaliyeed ma loo quracay gabdhaha Soomaaliyeed horey baa loo yaqiin gabdhaha Soomaaliyeed hadii bay wali sitaan gabdhaha Soomaaliyeed shopkii bay wali ku yihiin yes dhammaan wiilasha Soomaaliyeed ee arrankaas ka dhiibiya ee ka xumaad waxaad leedahay waa mahadsantihiin rag rag galibaatiin annaguna idinkala idin jecelnahay waa ogtahayno aman chan bravo iyo jim peter iyo james nicola iyo kuwa xayisiina no faarax xasan fasalna wiilaa faarax soomaaliya bu wiilasha soomaaliyeed we love you we love you anagu meelaa u socono male haddaa xitaa kas qumba baa tahay anaga adag ku yaacay haba iska majikaa gaabnaadaane ya anaga saasaan ku heesanayid majaa dhuguban ya we love wiilasha soomaaliyeed we love because wiil soomaali ah oo maanta cilla hadda taagan tahay xaliima cilla kaaga ma tagay moogido horu ku sii kaxayna moogido ya soo caataa ugu toonta waan ku qaadaa bu abaayada qolo dhashay walaalka